Soomaaliya maraha warshado fara badan oo waaweyn laakiin warshadaha dalka Soomaaliya ka samaysan waxa ay yihiin qaar door fiican kaga jira dhinaca horumarinta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya warshadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah warshadda soo saarta dharka ee Somaltex tan sokorta soo saarto ee Isnaay tan iyana sokorta soo saarto ee ku taala gobolkaasi jubada dhexe ee la yiraahdo juba sigaarka iyo taraqa warshadda soo saarto kuwa gasiciya kaluunka iyo hilibka hargaha iyo saamaha maacuunta bacrinta sifeynta batroolka iyo baastada iyo burka waxaa jira warshado aad muhiim ah oo ay leeyihiin dad gaara dowladda jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya waxay qorshaha shanta sano dhinaca warshadaha ugu talagashay qiyaastii 12.8 isla markaasi waxaa ganacsatada iyo shirkadaha shisheeyaha ah loo sameeyey dhiirigelin si ay u maalgeliyaan mashaariic lagu warshadaynayo dalka soomaaliya si loo kobciyo dhaqaalaha dalkeenna dalxiiska dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya waxa uu ku yaalaa meel munaasab ku ah dhinaca dalxiiska iyo tamashleynta marka la eego badda dheer oo gaaraysa 3,300 oo mayl degmooyinka taariikhda dheer leh oo daawashada ku habboon iyo ugaadha noocyada badan leh ee dalka ku nool si looga faa'iidaysto waxtarka dalxiisku u leeyahay horumarinta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya ayay dowladda qorsheheeda shanta sano dalxiiska ugu talagashay qiyaastii 1.6 waxaana imika la qorsheeyaa sidii loo ballaarin lahaa guud ahaan dalxiiska dalka Soomaaliya waxaa intaa u dheer dalka iyada oo ay ku nool yihiin ugaarta Afrika iyo adduunka ugu quruxda badan dalxiiskana soo jiidan karaya waxaa la ogaaday in dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya ay jooga 100 jinsi oo kuwa naasleyda loo yaqaano ah iyo 600 oo jinsi oo shimbira ah ugaadha ay soomaalidu caanka ku tahay waxaa ka mid ah maroodiga jeerta libaaxa geriga gerinuugta goranyada shabeelka haramcadka sagaarada biciidka iyo qaar kale oo fara badan oo aan tiro lagu soo koobi karaynin haddaba wasaaradda dalxiiska ee dalka Soomaaliya waxay imika qorsheynaysaa sidii ay u horumarin lahayd dalxiiska dalka Soomaaliya iyadoo ururada caalamiga ahi ay adduunka iyaguna soo booqanayaan dalka Soomaaliya si markaasi loo sii ballaariyo dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya gooni ahaana loo ballaariyo dhinaca dalxiiska si dabeeto kuwaasi ama ururadaasi caalamka ay maalgelin la xiriirtaa sidii dalxiiska Soomaaliya uu u noqon lahaa mid la bartama adduunyada dalxiiska ka jira iyadoo haatanna uu kaga jiro door muhiima dhaqaalaha waddanka Soomaaliya ارفع يدك يا ديو
حمر ساو تعلم حمر ساو تعلم barnaamijkii aanu daawadayaal idinku soo bandhignay qaybaha ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu ku dhisan yahay intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkaasi waxaa soo diyaariyey Salaad Fiido, filim qaade Cumar Cabdalla Cali, dhinaca farsamada Maxamed Axmed Xasan Suufi, soo saaraha iyo isku dubaridka barnaamijkan dhaqaalaha oo aanu si kooban ugu soo qaadnay waxa weeye Abuukar Xasan Macalin. Waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo. Wanda lisiraya